aan kala qaadnaan leena dhacmahaan isula tageyna waa la dagaalamayna waa iska saareyna xoog iyo awood baan u isticmaaleyna u diyaar garooba beesh khair abdiya u diyaar garooba sidaad u qaadan lahayd hubkiina iyo qorigiina iyo cududina iyo maalkii naftina u huri lahaydeen beesh khair abdiya ku fadhidaan maqashiin iyo hadalka hadii ay tagi waayeen waan u dhibanayna odayaashu waa dhimanaya dhalinyaradu waa dhimanaysa waxaanu shan iyo toban sano daawanaynay in hal doorkeenna la dilo inagoo ilaahay baynu naqaannaa oo ilaahay baynu caabudaynaa oo ilaahay baynu ku xidhannahay oo ingiriis iyo talyaani midna kuma xidhnin halkan waxaa jooga dhallinyarada beesha khayr cabdi aniguna waxaan ahay caaqil beesha khayr cabdi ka mid ah go-aankii shalay la qaatay ee aan joogay ee aan ka hadlay waa ku boorinay waa isjireen inaan hadhow leexleex laga helin ee ay go-aankii shalay saddex iyo soddonka nin ee fiqishinni iyo dhulbahante loo xilsaaray ummadda reer laascaanood ay ka dambayso inay ku go-aan oo ku raacsan yihiin ay meeshan u yimaadeen oo dareenkooda ku muujiyeen waa ku raacsannahay shalayna waa ku raaceen go-aankii shalay ahan idhi kiibay raacsan yihiin oo ku go-aan dhulbahante saddex iyo soddonkaa nin ee dhulbahante iyo fikshini ka kooban ee la yidhi go-aanka ha qaateen way ku go-aan way ku go-aan isimadii joogay iyo kuwii loo baaqayna waa ku mahadsan yihiin inay yimaadaan dhulbahanta waa midoobay beeshani waxay muujisay inayan leexleex lahayn ee go-aan wixii la qaatay ay qaadatay dhallinyaro iyo waayeelba wax leexleexana ayaan lahayn kuna dhan tahay sidaa kuna fadhido go-aankaana ay kaga dambayso isimadeeda iyo caaqiladeeda iyo isinkii shalay tirsirka maamulay iyo guddida loo xilsaaray ee dhulbahante iyo fiqishini ee saddex iyo soddonka ka kooban sidii garaadku yidhi iyagaa loo doo fadhiyaa waa ku raacsannahay dhallinyaradu saasay isu muujisay dareenkeeday muujisay inay go-aanka ayaan ka leexleexan bay ku muujisay somalilayn anigu caaqil baan ahay caaqil beeleeda waxaa lagu fadhiisanayaa dhallintaas khayr beesha khayr cabdi ay muujisay inay go-aankii shalay la qaatay saddex iyo soddonka nin ee dhulbahanti iyo fikshini qaateen ee gobolka adocna ayaan uga leexsanayn soomaalilayna ay ku muujiyeen inay ka baxdaan oo gobolka oo raggii lahaa uga baxdo sidaasaan anigu ugu imi dhallinyaradana ku hogaamiyey sideetan baa jira sideeta ka aan jiro halkan walbaba waa taagnaa ingiriis baanu caydhina oo aan taagnaa waan la hilbadudtay halkaasaanu ka saarnay burcaanu tagnay waa ka saarnay hargeysaanu tagnay waa ka saarnay dhulbahanta badan baa nagaga dhintay fur been sheegi maayo waa salaad qabaay inay dhulbahantaa ku dhintay baa burti ka dhacay waa qodob waa koow waxaa soo baxay maydkaad aasteen haddii maydka biyaha laqo haddii nin dhin biyuhu laqaan uu soo baxa waxaad disheen way soo baxeen maydkii baa soo baxay oo hadlay annagiyo nool baa hadlay waa laydin nacay waxaa dhacday waxaa dhacday waxaa dhacday intii dowlad dhalatay u calan ahay waanu taagnay mid aanaan dhalin ma jirto soomaaliya kanuna annagaa iskale dhulbahantaa iska loolaasanadu ka dhashay waa nala ku raaca waa haysanaa waa sidaasaan ugu adkaanaynaa waa sharafta iyadii iyo magaca iyaga iyo waxaanu dooran waa qodob isaaq waxaan leeyahay waa dadba kama idin tegin dadba kama idin ilaahay wuxuu yidhi qof keliyoo la dilo waxaa ka adduunkoo dhan qof keliyoo xabdaro lagu dilaa ka wey kun baad maraysaan kun cidimo noola ciyaalkii agoontiiba hadda kacay ragba ma joogo aniguna waa iska cararayo buurtaasaan adi ku raacani waayahay ani hows waxaan idin leeyahay haddii allihiin alla yahay haddii allihiin alla yahay haddii allihiin alla yahay oo aad dad islaama tihiin oo aad aakhira rabtaan adduunna rabtaan naga guura waxba idin yeeli mayn jinacu jinacu mid ka horeeyo waa gobonimo mid baa horeeyo gobo haddii la diro wuxuu dib u noqdaado wuxuu soo sameeyaa gobonimo warcad ka saani oo aad cunaysaan waa akhas gobonimo aynu qaadanay odayaashii baaqii ay soo jediyeen waa qaadanay haddii ay tegi waayeen waanu dhibanayna odayaashu waa dhimanaya dhallinyaradu waa dhimanaysa waa ku dagaalamayna jihaad baanu gelayna jihaad baanu gelayna beeshu marka koowaad waxay taageeraysaa go-aankii shalay ka soo baxay guddida
loo xil saaray arrimaha gobolka aad iyo aad baan u taageerinaa waan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol baan soo dhaweynaynaa waxaan kaloo taageerinaa go'aanka ismadu ay ku dhawaaqeen oo guddiga go'aankeeda ku lifaaqan ismada gobolada soo ilsanaag iyo cayn go'aanka ay gaadheen na waa taageerinaa beeshu waxay isugu timid inay ka hadasho danaha wixii kaga aadan gobolka maamulka Soomaaliland waxaan u leenahay haddii dadka deegaamada degan ay ini diideen inay cuntami waayeen marka hore waxaanu inu kula talinaynaa oo inu ku aabihinaynaa dhib la'aan inaad uga baxdaan deegaamada ay degaan oo aad rabitaankooda kuna xurmaysaan ilaalisaanna in dhiigna daato bulshada wada dhalatay ee isdhashayna ay isnacdo aad baanu arrinta ugu booriyeynaa arrintaas ilaahay haynu ku duwaanu leenahay arrintaas inaad dhib la'aan ku baxdaan oo dadkanu haddii ay ina diideen aad ka dulkacdaan aad baanu arrinta aynu ku boorinaynaa waana inii ducaynaa weliba ilaahay haynu ku duwaanu leenahay anagu ma doonano inaanu soomaali ka goono waxaanu doonanaa soomaaliya inaanu ka mid ahaano waxaa nalagu khasbayaa oo nalagu caburanaya 15-kaas sano nalagu cagajuglaynaya soomaali ka go'a anana waxaanu leenahay ka goymin waxaan u sheegayaa dadka sida khaldan wax u turjumaya ee qabyaaladda ka hadlaya ee soomaaliya meeshii doonaanba ka jooge koonfur weliba ay u badan tahay waxaanu sheegaynaa horta waxaa anagu aanu nalagu haystaa waxa weeye calanka 5 xidigood dhallinyarada khayr cabdi waxay isla qaadatay guda joog iyo inta qurbaha ku nool iyo inta gudaha joogtaaba inay waxa la yidhaahdo ayidaan baaqa ka soo baxay guud ahaan beesha dhulbaanta iyo fiqishini ka soo baxay ayaan taageersana taasoo ah nabadgelyo inay nimanka Soomaaliland sheeganaya inay Soomaaliya ka go'aan inay gobollada nooga baxaan si nabadgelya si loo dhowro darasnimada si wada dhalashada loo dhowro haddii intaa la waayo annagu waxaan u baahnay xorriyad awowayaasha iyo aabayaasha waxay u soo dhinteen calankan aanu caddaynaynaa inaanu la mowqif nahay go'aamadii shalay soo baxay dhammaantood marka taa laga yimaado waxaan ku darayaa soomaalidu ma jira qabiil qabiil xukuma waxaana weeyaan Soomaaliland sida ay hadda wax u wadaa waa caburin weeye waa ku xadgudub waxaa weeyaan waxaa ku dhintay laascaanood intii Soomaaliland ay joogtay dad ciidaa ka badan ilaa 1,400 gaadhaya dadka iyadoo aan wax garowshayaa laga bixin waxaa haddana kaloo la dilay dad si salmiya mudaharaadaya gobolka soo baaqay waxaa loogu baaqay Soomaaliland iyo maamulka Muuse Biixi inay si mudala'aan kaga baxaan gobolka soo oo nagu dhaafaan iyadoo aan dhaawac iyo dhiigmadna nagu kala daadan ayna dhaafaan haddana waan leeyahay waa u jeedinayaa waa farayaa haddii ay ka bixi waayaan baa daba taala wixii aan kala qaadnaa u leenna gacmaha aan isula tegaynaa waa la dagaalamaynaa waa iska saaraynaa xoog iyo awood baan u isticmaalaynaa waa run waa gaarsiinaynaa ka bixi mayno u turi mayno dayn mayno waxaanu u leynaynaa sidii ay noo leynayeen ee maatadayada iyo caruurtayada iyo maxaasayda waxa suuqayeen waa gaarsiinaynaa waa aabihinaynaa marka u horeysa waxaanu leenahay naga baxa haddii alhiin waa leeyahay naga baxa na dhaafa dalka ma lihidin annagaa leh annagaa ku beeran annagaa joogna na dhaafa marta leenna mooga baxa si hawl yariya haddii aad ku bixi weydeen kelmaddii horaa meelii taalla inaan dagaalanno oo goobaha aad fadhidaan aynu isugu soo gallo yaa ballan ilaahaya taasaa nagu ballan ilaahaya laakiin marka hore baaqaasaan ugiin dareynaa goobaha aad fadhidaan iyo hadda aad kaga sugantiin gobolka soo inaynu isugu soo gallo oo iyada isku weerarno oo isugu soo gallo yaa ballan naga ah waaye waxaan leeyahay bulsho weyn tirtaan halka fadhida ee gaar ahaan reerka ah u diyaar garooba beesha khayr cabdiya u diyaar garooba sidaad u qaadan lahaydeen hubkiina iyo qorigiina iyo cududiina iyo maalkii naftiinaba u huri lahaydeen
بيش خير عبد الله فردان مقاشين يا هلكا من مغاني يمد جوجبه وديار غروبه من دل شري يمد مد دلك جوجبه وديار غروبه وحرب وي سومالي لان اني نغه بحدو او يساقينا دايو وديغينا يا نفتينا يا مالكينا يا دلكينا انو نبد غليو ديد وانا كو سو تلا غلاي قودبا يريرو كوكوبان وان كا هدليا هدي لا هيدو لمبر كو هدان نحاي بيش عبد غراد oo halkan fadhida dhalinyaradoodii iyo cududoodii waxaanu taageersanahay go'aankii dadka goboladan SSC daga ay ku gaareen ay gaareen gudidi ay iska qabteen dadka gobolkan degan waa taageersanahay waxa qodobka kale oo aan ka hadlayaa weeye tafaraaruqa waxaan kula talinayaa dadka goboladan daga SSC in la iska ilaaliyo تفرارقة يو حسك شاقة هل جنادك بينو كتيرنا لحلح بدن بولا يهاي هلا صوت مددك قفك اللي أحسن أفلقات دا إيا قضفك إنا نسكا إلا لنو وحان كدر إيا قضفك صديحات أهداف تا تدك قبلة دا إسا سيد دكن تدك قبلة دا إسا سيد دكن أهداف تا دو حاوية إن أمد الصومالي أدمد أهاتو oo gobolka goboladooda iyo dhulka Ilaahay ku abuura ay degan yihiin qof kasto oo Soomaali ah ha joogo xamar hargeysa boosaaso baydhabo oo si xor ah ugu noolaan karo iyadoo looga dambeynayo lagu ixtixgelinayo cid degan ee Ilaahay ku abuuray waxaan baaq wadabka afraad halka uga diraya beeshana interestka nahay raas ay xisaab culimadooda iyo wax garadkooda hadalladii ay ku hadleen وافي عناية لكن كما يحضل ميش يعمل فمنين إن كهلا وحي كان اللي ينو هذا اللي ضوضو بدنا هلا تبشد هلا لاح اللي يبي لها هو صلو ايغو وحاسا كهلا وحا وحا لقا هلا قف وقل مامل كميش كتيرا وطبشد كغبا مامل كان اسنا ميش كتيرا وحا وكوش قينا ايه اهداف تيسا مرنا وحنا كلما وذائي كرنو وحنا كلما قيفسان كرنو قضب كاسينا وقضب كافراد قضب كشناد وحن باقو دل ايه امد صومالي هيد انا ايهان تدك كشغين ايه من نماذا امد ايه تدك كلك حاين تكشغين ايه هادات كوكو العلين ايه نمان كان احنا نقبحين نمان كو بحي مايان مبحيان او وحانا يو بحين تي وحي رميسيهن حدود كي انجريس كلها هادا يكون انتاني ليه بچنة دي تغيان halkaynu inagu alla caabudayna iyo ingiriiska ka doodaya waxaan leeyahay islaamka hadda ku jirtaa ama wax isqabtatiin naga baxa oo deegaanka yaga iyo dalka yaga nooga baxa halkan ingiriis ma leh oo ma joogo oo waraso u dhalay ma degana dad islaama oo Soomaaliya oo waligood ku dagaalamayay oo iyaguna maxaa la yiraahdaa isaga kula diriday baa degan خصبنا الله يسكو قبسان مايو خصب الوو ذا شوقي مايو نمان كنا خصب ينقو ما قبسان يا إلهي حق بها ما هي إنك اللي إنك قلي إياه قفف رؤى إنك قلي باكرة أقول لي إنك قوين إياه أمد بدن بأدونك كودغن أما صوماليا كودغن وإنك تلحن وإنك يرير أدولك لدوان دقن وحقبيلوها كسو دولوها هل تولك قبسدين ما شفتو وحين شن يا تبان سنة داوانيني إن هل دور كان لدلو بلبهانتا أو إنتا شن يا تبان سنة كسعوتي أو إنتا داوانيي لقلعان كما هين إلهي حق باع ما هلقا قلها إن شاء الله وإن قد مات وإن قد مات إنكو إلهي بينو نغارنا أو إلهي بينو عابدين أو إلهي بينو كحرنا أو إنجريسي تلياني منكو بحرنين أبو سؤال أنا حوشي يا een Soomaaliland markii hore anagu maana soo dhawayn oo gobolku maana soo dhawayn intay joogeena een raali kama nahayn oo dagaal baan kula jirnay markaa waan dagaalamayna waan iska celiyeena asalkiisa iyo macna miisaaniyadiisuna waxay tahay in beesha Khayr Cabdi ay soo dhawayneyso een diyaarnaa u tahay baaqi ka soo baxay isimada iyo uqaasha iyo gudidii dhulbaanta iyo beesha Fuqashini ay soo saareen inta markaan ka gudbo waxaan doonayaa inaan laba qodob oo yaryar aan ku darsado وقدبك كوبادة النبي عليه الصلاة والسلام وحيري من قتل دون ماله فهو شهيد
ومن قتل دون عرضه فهو شهيد ومن قتل دون نفسه فهو شهيد قف كل دليل سوى مالك سدفاع عنا يا أما نفسي سدفاع عنا يا أما شرفتي سدفاع عنا يا إنه يهاي الشهيد بن نبي شعر عليه الصلاة والسلام نكما أنت كوسو دولي إيساق قبيلة كيمي يا أنت كش شيء سا ويعدها إنه دولان كوي هاي شرفتها وحنو باقي يا إنه إنه شيء يا ضدك هرت مرك كوي بعد إنه ربما تكون بدو بي سكون دار صدى إنه دجال ما وحنا يسقى عليه إيساقنا وصلنا كوبحين نقطعه تاسوامد وحن كلو برارو يا إني كمان تكه الجماعة إس سي ديار كواين وهالجماعة شقذا هو هيا يتهي واجب ديني إلى هنا ورا لك يا ينتهى بانك هلا إن لبا قدمنا اللي بدأ إن لبا ضبا شرفته إن يدقان كي إن بدولنا ويقول تهي سمالنا إن لبا ضا قدم وآه على إن كان أوصل دقالنا يوصل هالجنة يدي كبدنا نقصو دانتي إيه والله وين بدي أنا على كتول موني وتهارا هيجي وتمناكم باقي جم قنو تبادية إن ما أنت لرده ودن كين لجمته هاجي كرو شرف رعبين نقطه waxa kale oo sharaf dhaac inagu ah in iyada oo deegaankeena dadka Soomaali ugu taariikhda badan ee ugu halganka dheer ee gaala la soo diray ee calanka u dagaalamay ay ka soo jeedaan in maanta deegaankeena iskuulaadkiisa iyo jaamacadkiisa iyo manhajkiisa waxbarasho dhalinyaradeena loogu dhigo taariikhdeena ka ahayn yeeno calamida taasina waa sharaf dhaac weyn een si gaar ahaneed waxaan ula sii hadlayaa ummadu Daraawishland een waxaan leeyahay ruuxa la idin ku dilayo ma ahan horta qabiil ma aha waxa la idin ku dilayaa waa wixii awayaashin diideen iyagoo warmasita oo ay diideen gunimada iyo Soomaali in la tirtiro lagana dhigo dad gaala ah een tii ay diideen awayaashin baa la idin ku dilayaa dagaalkii maalintii Daraawisheed maantu taagan yahay een waa dadkii uu ka hadlay ninkii muxuu ahaa Cabdi Gamaadi uu yiri dusha midabka Soomaali baa duulka mooda sanan lagu ma dirsado wuxuu waa dirki karaan dadkani dusha Soomaali bay ka yihiin anigu Soomaali ku xusin maayo waxaan leeyahay dadkaasi iyo maalintii Ingiriis uu halkan joogi jiray ee ka dilin jiray waa isku mid nina fikirkiisii buu ku socdaa nina isagii buu ahaa oo gaal buu ahaa Kristamist een waxaan leeyahay jihaad waa inoo bannaan ma dhahayo anigu een war naga baxay saaqo een waayo